بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. لما هو السلام يا برشدو صوماليات ميلا كسكن تيمبا كوي صباح الموت هاي سيد أوكال وحان لأي صباح ونأكسن كوي هبين متهين وحان لأي هبين ونأكسن كوي فيدو تاي وحان لأي فيدو ونأكسن ميلا كسكن تيمبا طبعا وحان طبعا حلقة نصوك لي وحويا كلي وحالدا runtii aniga iyo bulshada Soomaaliyeed meel ay ku sugan yihiin ba fajac gelisay ee ka socota maanta waxan uu sameynayo askari Muuse Biixi iyo jeeganta iyo waxan maxareysanay maanta Hargeysa qabsaday ay sameynayaan oo ah wax aan dhaqankii Soomaaliyeed iyo Islaamnimadii ka baxsan waa marka bal ino share gareya taysaad nimirka qabeeban doonaya bal caadiga ah in aan baaq halkan u mariyo kullayba way dhageystaan oo ku wadde ka dhamaan la xitaa ninka ka suufiga ayaa la yidhaahdo dabca sarba ka dhamaan la maxay hayto leefafkiisa wixii saba ka dhamaan la waxaan bal horta xasuusinaya marka koobaad qoliyahan maanta reer Hargeysa ama dhammaan ba isku daro jeeganta waxaan la baxay ee magacii reesh qasaxa waxaan leeyahay warnimayow ee dabca sar ma wuxuu noqday siyaad bare dabca sar iyo siyaad bare inuu dhicirne runtan ku wada hadlaynaa si toosa been u wada hadlay loo wada hadlayaa ceebtan ay wadaan afartan inay yaree uu Muuse Biixi samaystay iyo jeegaantu samaysatay aan wixii dhaqankii gobonimada lahaa ee Soomaali lahayd ama isaaq lahaaba ka baxsan ay sameynayaan bal ummadda Soomaaliyeed uga soo jawaaba ninka dunida dacalladeed oo dhan laga daawanayo maanta ay sameynayaan waxaan kaloo aan rabaa inaan baaq u diro reeshiga saxaagu xamalay bariyahan dambe de malaha aqligeegii waxa qaatay afar siyaasi oo tuugay war dhaqankii meen culimadii meeyaan hal abuurkii meeyaan ilaa Cabdiqays wuxuu joogaa Hargeysa war ku yixtaa hal abuurka ahaa ee abwaaninta ahaa meeyaan maxaa helay muuxa ilaa shalay baa la dhaawacay madaxa lagaga dhuftay waxoo waxaan moodaynayba dabcan in la iskaga ciyaarayaba horta ummadan Soomaaliyeed maalinba sibi wuxuu turjuntaa walaal maalin dhaweydan ka hadlay halka ku soo qoriyay dabca sarba ciyaaleyn ictiraaf man nasiinaysa ayaa ictiraafiyo ujeedadeedu waxay ahayd wargaraadka iyo caqliga Hargeysay labaan ka hadlay ee odhanaya dabca sar oo Soomaaliland ma ictiraaftay Mareykan markaa tagtid doorashada ma ka sheekeynaysa taasaa ka hadlay anigu ujeedkaygu ma ahayn dabca sar muxuu Hargeysa u tagiyo dabca sar waxa baan warkiiba qof iska normalo bulshada dhan way taqaanaa dabca sar wuxuu yahay qof ummada loo sharaxayo ma aha dabca sar wuxuu yahay dabca sar waa ninka iska suufiga leefafkiisa iyo hawliisa iska wata laakiin waxaan lagu sameynayaa waxa weeyaan waa cadaawad ummada Soomaaliyeed aqli iyo garasho gaaban iyo garasho gabowday oo xanuunsanaysa oo aan dhaqan lahayn oo caawa maxay warkiin war waxa ugu soo galiyay gurigii deganaa dhaqanka Soomaalida aanu soo noqonaynaa markii diinta baan dhinac iska dhignaba war nin marti ah oo gurigiisii hurda oo gurigiisii inta loo soo galay subaxnimada meel la xaysa xitaa wax la weydiin karin subaxnimada inta waagu bariyo si fiican waagu ugu bariyo waliba isagoo nabar qaba bal nimayahow waxa la isku dirayaa waa aniga iyo dhalinyarada soo kacaysa dee kuwa ilma xayawaanka noqday ee maskaxda ka qabsadeen ee garashada gaaban ee ka mid yihiin kuwii ku lahaa dabca sar mana ictiraafaysa kuwaan wax saabta kuma darsada waayo kuwaas waxay noqdeen dhasha xabashadan idhaahdaaba gebigoodiba waayo qof soomaaligii la nacsiinayo oo xabashi xun oo duliyo oo amxaaro shaqadii kala wareegay wax kastana ka haysta la odhanayo maxay haytoy waa walaalka soomaaliga walaalkiina lagu diray la odhanayo waa reer hebel iyo waa noocan ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegayaa meel kastay joogaanba arrinka hadaanu nahay inta caafimaadka qabta ee reeshiga saxaaqa saxda umarayn maayo kuwan inay reeshiga saxaaqa saxda ayin kuwan maanta meesha nagu haysta waayo waxaan dee wax dhaqankiisa warshaaqu dad wanaagsan bay ahayn dad bay ahaayeen anigu waxaan kuwii noogu liitay ee noogu xanuunka badnaaba maanta meeshii qabsaday saacadan waxay kaga fadhiisatay waana la dilay waana la casuuqay qofkanba fanaaniintii siyaasadda arrimaha dibadda ka soo xidhantay tii gudaha ka soo xidhantay 72 sannadood bay dadka been ugu sheekeynay oo lahaayeen ictiraaf baanu sidnaa horumar baanu keenaynaa wixii oo dhan baa soo xidhmay markaa iminka waxay ku waasheen oo ay saacadoodii ku fadhiisatay camalna ay ka dhigteen
fanaaniinti abwaaniinti qof iska miskiin oo meel maraysa dabca sar oo kale u yimi waxyaaba noocaasa markii ay guda iyo dibadda waxaan ka soo goosteen keliya waxay u samaysayna waxa weeyaan inay hantidii guud ee ummadda soomaaliyeed ka dhexaysay ay booban oo dekadii cunaan hantidii guud booban qofka hadlana la xidho intii kalena inta meesha haystaana tuug noqotay haddaba waxa la yaab leh muxuu yidhi ninkii halabuurka wuu joogaa isaga laftigiisabe hadduu jiro dukaanada mid dabeecad iibsha caqli laga durduurta ama uu dawaarnuhu diricnimada toli karo inta badan dadkayga dabiib looga heli leh waa kuwa maanta ayaa wallaahi dabiib looga heli lahaa haddii uu diricnimada war sheekh dir maxaa helay annaga isu kaa kala qaadinay marka wax kale yimaadaan bal iminka 7 cashaynu arkaynaa ama ilaa 5 casho waxaynugu soo noqonaysay dhowr cashaba adigu ilaa 3 casho meelaha daba casar waa la xidhay daba casar nabarhaa lagu dhuftay daba casar caawa halkan u yaallaa dab waa ninkaa la wada daawanayo waa ninkaa xanuunsanaya dabcan isaga laftigiisu iminka bar xanuunsanayeen nabarada loo geystay war miyayna qabataa caqligii maxaa helay caqligii reer sheekh asxaaba muuse ma muuse shaani muuse shaani muuse bixiyo waxaa qaatay maxamed kaahin iyo jeegaanta ayaa qaatay culimadii nimeeyaan sheekh dirmee kuwii kale hargeysa joogi jiray meeyaan hal abuurkii mee dacar baa jooga cabdiqays baa jooga arugu ma isku wada mid baa jino moodax ilmo xayawaan midhan baa noqoteen dabca saruu jooga waxaa jooga dacar baa jooga oo waxaa jooga aadan tarabi baata ayaa jooga oo waxaa jooga cabdiqays baa jooga oo waxaan haddaanay ku wada soconin war wax arrinkan soo dhex garaa furtan inana yare bilaa asalka ee caawana gurigiisa ku soo jebinaya muuse bixi soo dirsaday miyaa la waayo wax ka hadlaba kii xitaa kale waxaan rabaa isagana inaan halkaa yidhaahdo aan ka cambaareeyo ninka la yidhaahdo cabdimaalik sheekh musocoto meelihii waa qof xun kolleyba dadku hadalka way turjuntaan cabdimaalik sheekh musocoto wuxuu ahaa ninkii kusoo dhoweeyey hargeysa ninkii xafladaha u qabanayay isagu ahaa markaan anagu lahayn anagu horta marka horeba bal marka koowaad in yar isfahanno anugu haddaan midnimo qaranahay haddaan cabsaanahay somalilan gebigeeda waa fayrus baan u aqaanaa fayrus ba xisbigan kulmiye iyo dhammaan wuxuuda dhan laysku daray waxaan u aqaanaa inay mucaarada u shaqeeyaan waxaan ogahay oo aan aqoonsanahay inay tahay somalilan tusuntii soomaali lagu kala diriba lahaaba marka dabcasar bal xitaa dabcasar inaan wixiisu wax ka soo qaad lahayn maalmihii ololaha iyo doorashooyinkii ku jireen kaa askariga ayaa imika ciyaalkii reer gabiilay kasoo kaxaystay iyo ciyaal yaro garaadkoodu aanu dhaafin caqliga waqooyiga hargeysa oo jeegaan la yidhaahdo macal reer sheekh isxaaq nusqaan kuwa oo ceeb naceebeynayo kuwa maanta askarta iyo wax iska dhigaya hodheelkii ugu deganaa hore uga kaxay mid kale uu haddana u guuro uu kaga daba tagen maalmihii hore wuxuu taageersanaa xitaa dabcan ninka la yidhaahdo dabcasab waxaabu taageersanaaba kamaadharka ee muuse bixi tan wax dabcasar wuxuuse waxaaban u arkayba mararka qaar wartaloni dabcasar maxaa lagu yidhi sidoo kale hargeysa muxuu tegey war hargeysa wuxuu tegey qoyskiisii ubad baa u jooga waa magaaladiisii awowgii dabcasar wuxuu ka soo wuxuu reer berberaabo ahaa war waxaas oo dhan ilaah baan idinku dhaarshay miyaanay ahayn waa xenofobia waxa maanta lagu samaynaya dabcasar ee hargeysa lagaga samaynaya waa wixii south afrikaanku ay ku samayn jireen markaana south africa joognay ay soomaalida ku samaynayeen bal qof dhaawaca oo meel yaaloo sariir saaranba gebigiisa oo xanuunsanayaba in askariintu albaabka ku soo jebiyo xeerkeebaa dhigaya sadhaqankeebay ku taala miyaanay ahayn garasho luntay oo ciilhayo oo caraysan oo inangumeed ah oo aan wax asal ahayn wax tilin jiray aan ahayn wax la diri jiray aan ahayn wax wax diri jiray aan ahayn run baynu isu sheegaynaa haddaynu nahay reer sheekh isxaaq war waxaan maanta meesha qabsadaye gebiila iyo waqooyiga hargeysa ka yimi wixii dagaalami jirayna maaha wixii magaca isaaq ama wanaag iyo karaamo midnaba u soo jiiday ma ahayn macaasiyaad barre siyaad barre iska maqleno mala oromaday garanayaan iyo waxaan dee ay agdegan yihiin ee maxaa la yidhaahdaa iyo qutidan iyo wax noocaas war adeer dadkani waa dad walaalaa daaroodkan aad ku eryanaysaa leedahay waa daarood waaba soo kuwan kula degan miyaanu dhulbaanta waqooyi kula deganayn saad bal kii ku yimaadana waad dilaysaayoo waxaad u geysanaysaa tooja baad ku samaynaysaa qaar kalena inaad soo jiidataa doonaysaa agwaankii baad yaryanaysaa
ninkii martida ku ahaayey ku yimi baad dilaysa kan kula deganee isagu la haybtaa kan ilan waxaad ku yidhinaysaa waa haybun yaa maxaaroo dabada ku wadato waxan marka inanka yaree horta iyagu kuwaaga qabanaya kuwa soo diraya iyagaa maxaaraa soo diraysa kan laakiin eryanaya waa qabyaaladaysta qabyaalad baa lagu diidayaa lagu dilayaa qabyaalad baa lagu haystaa maanta ha ka hadlaanoo ha soo baxaan reeshka saxaab haddii maanta asalnima jirto ninkaa maanta xanuunsanaya ee isagoo nabarada ku dhacday haddana nabarada qaba dib loo sii dilayo waa inay culimmadu ka hadlaan waa in dhaqanku uu ka hadlaa waa in arrinkiisa iyo xaaladiisa soo farageliyaan allaahu mustacaan kuwa madaxda iska dhigaya guurtida iska dhigaya kuwa baarlamaanka ku jira waa inay soo xitaa kuwan meesha jooga iyaga laftigooda ee hartiga sheeganaya ama uursangeli ha noqdaan ama dhulbaanta ha noqdaan waa ninkaa hadduu cabdimaalig uu ka tegayba cabdimaalig laftigiisa waxaan ku caananaya ninku markuu marti kuu yahay ee uu adiga kula socdo ee uu saaxiibkaa yahay ee magaaladana uu adiga kuugu yimiba ee adigaad hor boodaysay weliba aad og tahay meeshan iyo xaaladda ka jira aad ugu xoogaarsan tahay waa inaanad ka tegin bay ahayd nidaa ninkaa ka warhaysaabay ahayd inaad xitaa meel kula dhimataabay ahayd waa maxay marba mid askari yarbaa meel jiidanaya hudheel baa laga soo qaadayaa hudheel kale la geynaya soodiga adigu hor boodaya maalinta hore ee marba hudheel geynaya marba meel xaflad ugu qabanaya labadiinaba social mediaasay dadku idinka yaqaanaan dabcan ma tihid qof iska aan cabdimaalig maxaa ku helay ninkii xaggaad dhigtay xaggaad maanta ku ogtay waa adigii marba waxaa soo kale walaal waa ceeb annagana waad na ceebaysay adiguna waad sceebaysay ninkana wuxuu ku ceeb waxaa ku ceebaysan wax allaale waxa hargeysa jooga iyo waxa isaaq sheegto o dhanba wallaahi ku ceebaysan waana ceeb isaaqo waxaynu dhahnaa talabaad may lowna inagu waxna lagu sameeyo waxayna soo taaganahayn waa nala dilay beri baa nala laayay bal iminka tusaale ahaan waxyaabahan reer tolkay kula yaabo waxaa ka mid ah ama gabadh ha noqoto ama mid dhallinyaro ha noqdo ama nin weyno odaya ha noqdo waa kula soo hadlayaano cabdisalaano niyow midnimadu way fiican tahay laakiin dadkan koonfurta iyo soomaalida kale naguma odhanayaan xitaa raalli ahaada wixay noo geysteen haye oo waxbaana lagu sameyn war ilaahay baan idinku dhaarshee miyaynaan ilaa maalintii somalilantaa lagu dhawaaqay 1700 qof ayaa laga dhiibay oo amxaare gacanta loo geliyay innagoo muslim islinayaa baan haynba oo qofka muslimka markuu kula dagaalamayada shahaadatidba war walaal ashhadu an laa ilaha illa tahdid waa bukaa deynayba xabaduna rag way geedaayo xabadda haddii lagu dhuftay iyo haddii kaleba dee waa raganimo 1700 qof ayaynu ka dhiibnay meesha laahdo hargeysay iyo burco intii somalilan weliba waa inta diwaan gashan ee onolefu diwaan gashan waa wixii ka horreeyey bishan sanadkan iminka dhammaanaya februari bishii labaad ee sanadkan weliba waa statisticskii lasoo saaray tirakoobkii waa ilaa februari 1700 qof baynu dhiibnay yaynu dhiibnay amxaaraynu dhiibnay xiniyaha kelbad lagaa qabtay elentarig baa lagu qabtay dadkaasu onolof inkastoo ay qabiil kasta leedahay haddana daarood bay u badnaayen ogaadeen baa bay u badayeenba war iyagoo weli nala meed aragteen iyagoo leh isaaqu waxaasay nagu sameeyeen maxaynu nagu ilaawi karlaanay dagaal baabaynu galno dowladdii baynu la dagaalanay waa raganimo waxbaynu ridnay maxaa innaga saxarka yar inay lagu sameeyey mabay ilaawinaba kuwa xisaabta halkeenu ku qornaa markaa bal islaantaadan iyo inankaagan xanuunsanaye qofka reer sheekh isxaaq ee caafimaadka qaba ee soomaalinimada jecel odhanayow soomaali baa nalaysay soomaali baa na dishay ee waxaan lagu shubayow kanada xaarka u dhiibaysaa ee diinta islaamku maxay ka qabtaa maxaanu la yaabayaaba horta in lagu dilo maanta dabcasar dee lama yaabayaba culimmada xitaa warbaaq baa idiin dirimaaye waad rogmanaysaan baan umalanayaa meel halis badan baa ku socotaane marka 1700 qof hargeysa laga dhiibayay ee burco laga dhiibayay ee ceerigaaba lagu soo qabanayay dee culimmadaas way joogeen waana muslim bal anagu soo jawaabaan diinta islaamku waxay ka qabto weliba dadkaas waa dad la ehela hadda oo ogaadeenkaa weliba reer nimanka lahdo reer isaaqa u badan ee ay saaqan isdhaldhalaane seediga iyo habaryarka iyo abtiga isu yihiin bay ahayn kuwaa la dhiibayay reer sheekh isxaaq waxaa sooma qorna waxaa u qoran islaam beri in laga soo riday baa u qoran ama inan beri meel ku jabtay oo xabad seeraaraha ku dhacday bay qoranayaan dowladdii maxamed siyaad barre oo isaaqu ku jiray xitaa war dowladdan ee lagu diray xitaa isaaq baa ku jiray kuwa maanta madaxda ku ahe
والله waxaan soo dhigayaa hadii Ilaahay ka dhigo layfafkayga kuunku xiga waxaan soo dhigi doonaa intii sarkaal ee Isaaq ahayd intii janan ee Isaaq ahayd intii askarta hoggaaminaysay janaradii Isaaq ay dawladdu maxay wasaabare markii aan dagaal ku jirnay u shaqeynay ayaa soo dhigay halkaan ka leenahay dawladdu war dawladda qayb ay ku ahayn dawladdu leenahay dawladdu ma ina laysay dadkan xanuunsanayo inta Soomaali ka arrisad amhaar kana aad jawaasiis u taadan xeer heli gelinaysin oo qarnigii 22aad oo amhaar ku guumaysanaya Hargeysa oo amhaarada inuu hableheen ugu geeyna macal jigjigay iyo adsaaba ilma xayawaaro oo rageenina amhaaradu intay xiniya kala baxdaan juuq loo oran karin oo Hargeysa suu doono ka yeelayo sid allaala suu doono oo adiga lagu xidhiyo waliba waxaan nolo soo sheegaa dhacdooyinka qaar ay niman kan leedahay bedel bedel Hargeysa iyo Burca ka sameeyaan wallahi waxaan dhacday xaafada Burca kamida intay dumarka ku garaacaan guriya markay dhahdaan war maxaa naga rabtaa xaafadahana sirdoonkiiba iyagaaba haystaba way ogiin xaafad kasta inta gasha inta ka soo baxda xaafada wada dumarka midhana kuwa raggu joogo inta dumar ku garaacaan ay markay dhahdaan war maxaa naga rabtaa walaalina boolis kugu yeedhay ay dhahdaan wallahi inaad xidhi karin anaa ku xidhayo bartan kugu xidhay waa Hargeysa iyo Burca waxaana loo faataa baqleynayaa qof walaalkaa oo muslim oo Soomaaliya maxaad ku ilowday kaad u dhiibaysid maalin kastaba amhaarada u dhiibaysid 1700 qof haddana dembiga iska ilaaliyo 700 kaba ka dhig dadka kale oo la fula socda war kumba loo dhiibay amhaaro oo jeel ugaadeen iyo alambaqaliga mid waliba waa kuwa diiwaan gashan inta aan la ogeyn amhaarada ka yibiina you can imagine sidee baad u leedahay markaa aniga wixii laygu sameeyayna way xisaabsanaanayaan wixii aan dadka ku sameeyayna xisaabtaba iguma jirayaanba kuwa siyaahay ugaadeen bay hanada daarood bay hanada daaroodan baad nagu mashquulisanayo daarood baa waxaan nagu sameeyay warkoynu buu hoola ku leenanay iyo meesha aad ka saarayahay inagu meenaan dad wax ilaawi kar dadkii boorma lagu leenayay ee Muuse Maadharkaas waxa suuqayay meesha la yiraahdo boormi yeyahay ila culaatan idinkaan nagu soo celcelinayo qofkaas aad la sheekaysaa aad ku taadid war gooni goosadkan waxba ka faa'iidi miin war dakedeheni baa amxaarayna leedahay war dhulkeenii baa sii socda wuxuu koranaya beri baa nalalay waa waxa ugu badan ee kugu soo celinayaan mase weliba koranaya reali gelin kama nalagama siin mal reali gelini dadka kunka qof weli qof reesh qasxaaq oo ka hadlaya iyo siyaasi ka hadlaya wadi waan ka xunnahay dadka walaaladay ee ogaadeen si qawm baan wada hadleen ee ogaadeen inaan u dhiibnay amhaarada weli meelu reali gelin ka bixina soo kuwaas waa dad mayayn maxaa inaga markaa inaga dhigay waxaan waxba ba ilaawiba karinba oo wax talabaad inagu ma subiiriya bayn oo dadka waynu ka sarreynaayo qofkeenu waa sida niman kan la yidhaahdo yuhuud oo kale ayaa waxa la yidhaahdaa waxay u haystaanba qofka ay qofkooda ka dhintaa inuu u dhigmo 10,000 oo falastiiniya waana caqiidooyinka xunxun ee dadka qaar ay aaminsan war dadka bilaabanka waa ismiin adiguna dhibaad ka cabatay oo dhibaad uma tugay baa leegaystay baa leed adigina dhibaad samaynaysa dhibaad dhib ku dabaqaysaa marka oo xumaan baad xumaan ku bedelaysaa maanta waxa halkaa inamada ay ka samaynayaan ee Hargeysa ka dhacaya wallaahi wax loo dul qaadan karayo iyo wax damiirka saxda uu yeelayo waa ceeb waa nagu ceeb waa nusqaan waa inuu gumeynimo sheegaanta waliba way ka sii daraysaa iminka waxaan ku socotaa sheegaanta waxa la yiraahdaa war boobkii waxay ku darsadeen hantida guud ee boobayeen ilaan ictiraaf iyo waxaan ay ka sheekeynayaan waa been oo waa kuwan dadka wada quxuuntigaay oo soo waa la habsaaminaya uno dadkan godoonkaas un baa lagu haynaya sixir barkii baa samada ku maraya waxbarashadii baa ku lacaga caafimaadkii baa ku lacaga hantidii guud bay dhacayaan oo iibsanayaan waa ka in khiyaama ay ku jirto la soo celiyay ninka la yidhaahdo Saac Cali Shirin Saac Cali Shirin maxaa loo soo celiyay wasiirka arrimaha gudaha loogu magacaabo